بسم الله الرحمن الرحيم بشو الصومالي من اللي بيجوكتو وان سلام يا واني جوا هاش المستفادين هاش معدة زمرهان تاسنات كبرتين كنال كهاش مروما وحن ربع واحد إن عنك هذا لودد بدن وأصحابته كنت حن بيج كيجا هاش مصطفى يو كنال كيجا هاش روما با وعيش وقال لي قصو ويدين قرموين كان جابان مال مهان عن دبوا بلابا يو عن كجا هذا يو قرمنا أقول ما قعدت جعلك جينكا وادرا magaalada Roma iyo nawaaxigada dadku ku nool ayaaba saameynta ku yeeshay waxa ka mid ah jicilkaasi qofkii qosol tira badan lagu arkay calaamadiisa waxa ka mid ah qosol tira badan qofkii oo saan marka aad salaanto oo u qaadanayo inaad daneeyso ama aad dan aad ka leedahay qofka marka aad mataqaana laba qof meel taagan marka aad aragto sheekadooda ayadigoo aadan dan iyo ujeed toona aadan ka lahayn aad dhexda ka soo gasho marka waa fara badan yihiin waana jira saameynta soo leeyahay insha Allah ta'ala marka waxaan rabnaa hadda wacyi gelin ka sameeyna marka waxa jacaylka jinka la raada marka saameynta soo leeyahay dhalinyaro badan waa leeyahay marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliye meel boo joogtaba khaasatan reer Roma iska jira jacaylka jinka waa wax jira yaa la dhalinsanin calaamadiisu waa soo qana hadda ma xusuusta laakiin hadda dib ugu laabataan beejka waa ka arki kartaan calaamadu aad u tirbadeen waa maasantiin.